taqaanaa annagu isma aanaan lahayn cadow dalka ayaa tihiin, waxa weeye erayo fara badan oo waxa weeye mataqaanaa kicinaya shacabkanaga oo second citizen laga dhigayo ayaa waayaha ra-iisul wasaaraha dalka afkiisa uu ka sheegayey. Waxaa ka mid ahaa waxa weeye hadal uu sheegayey oo uu soo geliyey eray ah Somalia in Ethiopia, which means Soomaalida iyo Ethiopia. Waxa weeye mataqaanaa annagoo ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia, 5% ayay ku yeelanayaan dalka laga helay, which is wrong. Taas ayay shacabkanagii ka kaceen, taas ayaa social media ku jirtay toddobaadkan, isagoo taa maxaan ku dhahay waxa weeye mataqaanaa sabab ka dhiganaya ayuu waxa weeye saaka waxa weeye mataqaanaa 50% looga hadlayaa yuu shacabkii ku leynayaa iska celiya cadowga qabiilka ee nagu soo duulay. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan u helino shacabkanagii la gumaadayay. Waxa weeye uma dulqaadan karaa tan, uma dulqaadan karaa cadow shisheeyaan iska ilaalinaynay, cadow qabiil baa maxaa kula nagu soo duulay. Dhammaan ciidanka maanta jigjiga la wareegayna waa Oromo. Madaxweynaha cusub oo lagu magacaabo Axmed Cabdishaakh Maxamed ayaan goor sii horreysa khadka telefoonka kula xiriiray oo wax ka weydiiyey bal qaabka isagu lagu soo doortay iyo qaabka markaasi loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Aad baad u mahadsan tahay. Waddanka waxa weeye Ethiopia iyo waxa weeye dowlad deegaankaba waxa weeye dastuuraha ka jira, dastuur waxa weeye federaal baa jira, mid deegaan ayaa isaguna jira. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaa ka jira xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia oo ah xisbigan talada haya ee waqti xaadirkan waxa weeye masharaha deegaanka u haya. Marka xisbigu waxa weeye golaha ugu sareeya ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia waa golaha dhexe. Guddidiisa fulinta ayaa waxa weeye fadhiisatay, go-aan bay qaadatay. Go-aankuna ma ahayn mid waxa weeye golaha dhexe ka yimid, waxay ahayd mid waxa weeye mataqaanaa ex president waxa weeye madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu waxa weeye ku codsaday mataqaanaa in xilka uu waxa weeye si nabadgelyo ah uu u wareejiyo xisbigu waxa weeye golaha dhexe, cidda ay doortaanna waxa weeye uu xilka u tiriyo. Fartii sare ugu dambeysay marar fara badan ayuu talooyin noocaasa waxa weeye soo bandhigay. Intaana waxa weeye xagga xisbiga ayuunbay ka suuroobi lahayd waxa weeye go-aanku uu ku leeyahay anigu aan daalay muddo badan baan shaqeeyey. Marka waxaan rabaa in maaragtay xilka aniga waxa weeye cidle lagu wareejiyo, laakiin ilaahay hadda ka hor ma qadarin. Maanta ayay dhacday, golaha dhexana wuu soo dhaweeyey arrintaas, sidaas ayay ku timid. Mudane madaxweyne, in xilka lagugu wareejiyo ma xisbiga go-aamiyey mise waxay ka timid dowladda dhexe Ethiopia? Xisbiga ayaa go-aamiyey golaha ugu sareeya ee maaragtay xisbiga oo golaha sare la yidhaahdo ama golaha dhexe. Bal waxaad inooga warantaa xaaladu ku sugan yahay madaxweynihi adiga xilka kugu wareejiyey? Wuu fiican yahay waxa weeye mataqaanaa xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Wuu joogaa magaalada Jigjiga ayuu waxa weeye waqti xaadirkan uu joogaa. Xilkana waxa weeye isagu waxa weeye weli wuxuu joogaa guddoomiyaha xisbiga waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Booskaas waxa weeye isaga ayaa jooga, ama madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ahna guddoomiye kuxigeenka xisbiga ayaan joogaa. Si annagu xisbi baan ahayn weli waxa weeye mataqaanaa dowladdii iyo nidaamkii iyo sistamkii sidiisii booskii madaxweynenimada ayuunbaa isbedelay. Taa marka waxaad ula jeedaa in madaxweynuhu xilka wareejiyey balse uusan ka marnayna siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia? Haa, waxa weeye nidaam baa jira, waxa weeye xarun dhexaa jirta, xisbi baan nahay. Isaguba waxa weeye kolkii waa uu ku qoraa oo uu joogay madaxweynuhu madaxweynaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga aana ku-siisimaha guddoomiyaha ayuu ahaa. Marka waxa weeye hadda jagadii madaxweynenimada iyo timiyo ku-xigeenka labadaaba maxaan ku dhahay uu ka tanaasulay. Marka waxa weeye booskii waxa weeye guddoomiyaha xisbiga ayuu waxa weeye hadda joogaa. Taa lafteeda isagu waxa weeye ma rabo nin waxa weeye dadku waxay u haystaan waxa weeye kursi jecel, laakiin ciddii la shaqaysay ayaa og. Waxaan ognahay in dowladda federaalka Ethiopia ay ciidamo military u soo dirtay magaalada Jigjiga, marka in xilka lagugu wareejiyo dowladda federaalka Ethiopia raalli ma ka tahay? Maxayse ka ogtahay arrintan? Walaal kolley, waxaa jira waddankan Ethiopia waa waddan waxa weeye ku dhaqma nidaam federalisma. Dowlad deegaanka sare waxa weeye xisbi olahaya ayaa jira. Xisbiguna waxa weeye xaq wuxuu leeyahay cid alla ciday doontaan iyagoo raacaya procedureka dastuurka deegaanka already maxaan ku dhahay xeeriyey inay ciday doontaan ay doortaan. Dowladda federaalkuna sharciyan waxa weeye inay maaragtay aqbasho ayuunbaa maxaan ku dhahay ay noqon. Marka ma jiraba horey mayna u dhicin cid maxaan ku dhahay dowladda federaalku ay kor ka keento. Dowladda federaalku mar walba sharciyan dastuurka federaalku wuxuu farayaa dowlad deegaanada cidda ay doortaan dowladda ay dhistaan inay waxa weeye iyagu taageerada looga baahan yahay ay siiyaan. Madaxweyne, waxaan ognahay in xiriirka u dhexeeya mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia uusan wanaagsanayn. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, isbeddelkan imika dhacay dowladda federaalka Ethiopia raalli ma ka tahay? Haa walaalo, waxa weeye dhammaan hay-adaha amniga, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga
قيبة كاملة أو قيبة هذا هذا كان حوالي عاصمة الدولة دي كان سومالي ده إذا ما ليش هو مسؤول كا وهو صعنا تفي عن قرشة وحن سلا قادم ماي إن هنا أمنية ويا شقيو إن محن كرواي ودن كلا دكيو أرين سند هذا هي وحوي متغنى قادم فوش هون هي كعوان كان وحوي متغنى بلشة كده حد عينا أنا وطين وكوش غينا إن وحوي إياه وإن عاون يعني إن كوش غينا دكينو وحوي بديو وحوي متغنى أيام بسنا جلبتا gudiyada iyo ciidamada qaranka mas'uuliyiinta oo gaar ah soo xidnay sidoo jira ayaa looga shaqeynayaa haddana xaaladu aad u fiican tahay madaxweynaha xilka kugu wareejiyay isagu xaaladiisa marka maxay ku dambeynaysa walaal waa madaxweyne waxa weeye ma taqaanay hore oo maxaan ku raadaa ixtiraam fara badan waxa weeye ay bulshadu deegaanka u hayso waxa weeye wax waa la isku qaban karaa duuga meelna kama jirto ummad waxa weeye 100% waxa weeye ma taqaanay waxa weeye barafakta Soomaalida waxa weeye dad wax tabanaya oo waxa weeye anaga waxa weeye ma taqaana waxa weeye waxna ya tabanaya way jiraan meesha uu tagayo waxa weeye dagoof Itoobiyaana oo wari maxaan qoraa systemkii dawladeed kamida oo waxa weeye ma taqaana bulshadii waxa weeye ma taqaana uu u shaqeynayo toonkii sare ugu dambeeyay dhex jooga weeye aad soo tagi kara waxa weeye ma taqaana jigjig u joogi kara gobolada uu ku noolaan kara waxa weeye meesha dowladda dalka Itoobiya baahir dhaar buu tagi kara gobolada uu ku jira dad wax restricted ma jiro oo xadidan oo qof la xadidayo maamulkii hore ee dadku ka tirsaneyd dadku waxyaabo badan bay ka jabanayeen marka maadaama adiguna aad hore uga soo tirsaneyd siyaasadii wax lagu soo dhaqayna aad qayb ka ahayd waxa laga fili kara soo iskama yara aad baad maadsantahay waa su'aal fiican waxa weeye horta system 10 sano shaqeynayay oo waxa weeye ma taqaana wax badan na qabtay oo aan ognahay waxa weeye de no one is perfect waxa weeye qof adduunka waa saxay boqolkiiba boqol oran ma jiro waxa weeye 10 iyo 10 ba qofku wuu khaldan karaa khaladkaasna waxa weeye anagu waqtiga aan ku hadlayo laga bilaabo waxaan waxa weeye diyaar u nahay aniga iyo dawladdayduba inaan waxa weeye ka shaqeyno midnimada muwaafaqada isku duubnida waxa weeye shacabka Soomaalida Itoobiya markaad sidaasi leedahay madaxweyne muxaadalo jeeda inaad wax ka bedeli doonto qaabkii loola dhaqmayay dadka si guudba xataa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar markii hadda bilihii ugu dambeeyay qorshayaal cadcad oo wax lagaga bedelayo waxa weeye ma taqaanaa nidaamka aanu ku shaqeynaynay ayuu qaatay taa annagu cashir ka qaadanayna in waxa weeye ra-iisul wasaaraha dalku fariimaha uu gudbiyay ee ah aan iscarfino aan isistaanaxno aan wada shaqeyno wixii aan sii haysanay aan wax ku darsano annagu fursadda ka faa'iidaysanaynaa already arrintan waan hirgelinay maxaa sameynay dhammaan dadkii waxa weeye jeelasha ku jiray in la caasiyo oo la sii daayay baa dhacday hadday mas-uuliyiin hore yihiin hadday waxa weeye dad waxa weeye dembiyada maaragtay minor crime-ka waxa weeye galay oo dadkii ay ka galeen ay iscaafiyeen hadday tahay arrinta already implementation-keedii ayaan bartanka kaga jirnay insha allah hadii la yiraahdo inaan waxa weeye wax badan oo wanaagsan aan samayno qof kasta oo deegaankan iyo shacabka u wanaagsan inaan samayno diyaar waxaa jira koox ka soo horjeeday maamulkii hore aad adigu ka tirsaneyd oo ay ka mid tahay ururka ONLF marka iyaguna maxaa kaga qorsheysan ka xisbi ahaan ka xukuumad ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaan ka shaqeyno wax kasta oo aan u aragno inay value added u tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu dambeyntii marka dowladda dhexe Itoobiya waxay sheegtay in saamiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku leeyihiin shidaalka laga qoday deegaanadaasi uu yahay 500 marka adigu aragtidaada ku aadin arrintaasi maxay tahay waa wadanka dastuur baa ka jira sharci baa ka jira sharciga iyo dastuurka wadanka wadan hadda waxa weeye abuurmay maaha wadada uu u jeexo ee dastuuriga ah ee waxa weeye ma taqaanaa dowlad deegaanada iyo dalka waxa weeye ma taqaanaa shuruucaha shuruuca badan baa jira waxa weeye sharcigii guud oo waxa weeye ma taqaanaa axdi qarameedkii sagaalka dowlad deegaan ay ku heshiiyeen baa yaala waxaas insha allah waxay xeeriyaan baa maaragtay annaguna maaragtay aan taageer